maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo waliba wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta si wada jir uga hadlay xanuunka koodooyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay waxyeelo ballaaran u geystay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malaay, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, iyo waliba barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo. waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta. Xanuunkan ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumada leh Burco ka dilaacay wasaarad ahaan xarir waan uga hadalnay xagga wacyigelinta waxbaan ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta waxaan u fadhinaa in aan balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqeyno oo faktarkii arkay xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24 saacadoodna goobaha caafimaadka hadday babli yihiin iyo hadday barafad yihiinba professionaalkii ay diyaar u yihiin inay wixii ka daweeyaan. Waxaa dhakhaatiirta barafadka iyo babliga loo shirnay shalay goobaha dhowr soo marnay xafiiskana shirka ku qabanay. Cudurkan waxaa keena kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama fayraskii aan maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilayaa? Beedkeeda la dilayaa, caydigeeda la dilayaa, iyada la dilayaa. See loo dilayaa iyadayo beedigeeda? Waxa weeyaan meesha ku dhasho dhan waa in la baabiyo, intaasoo dhan waa in la baabiyo. Sida loo baabiyna waxa tayarada waa in la baabiyo, la gubo. Qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo. Balliyada waa in la buufiyo. Meelaha kale biyo istaagan waa laga sii daayo. In xoogga la saaro cudurku halku ka imanayay. cudurku halku ka imanayay haddii aan la daweynay eelkuma istaagayo. Cudurkii halku ka imanayayna waxa iskugu timid maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafdin lahaa, sida ay noola qaateen ay u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco. Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeya dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. xanuunkan sida la yaqaano oo dhakhtarradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiya, haddii uu helo wuxuu keenayaa dhimasho keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. waxaan isla qaadanay labadaa shay, wacyigelin dadka la siiyo iyadoo inaga caawinayso shirkadda la yidhaahdo Telesom, iyo environment-igii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuunsan yahay in ay koskareyn karto taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaayey waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan muxuu ahaayey wasaqda. waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan iyo shirkadda Telesom inaanu gelinno xagga maaragtay aqoontana gelinno, adduunka iyo gaadiidkana gelinno, sidii hawshaasi markaa ay nooga dhammaan lahayd. waxaan halkan uga mahadnaqaya shirkadda Telesom oo annagu aanan ifayd garaynin lugahooda noogu yimi, oo ay diyaar u yihiin inay kharashkana wax ka bixiyaan oo qeyb liba wax ka qaataan. message-ka muwaadiniinta reer Togdheer la gaarsiinayana ayagu halkaa ay ka fargareeyaan. labadaa halkan bay nooga ballan qaadeen. Telesom horena waa loogu baxsan jiray, maantana biidnillaah waa ku baxsan doonaa. shirkado badan baa jira magaalada ee ka shaqeysta. shirkadahana waxaan u sheegnaa dadkii ka shaqeysanayseen wuu buka, wuu xanuunsanaya, badibu wuu xanuunsanaya, dadka badidiisu wuu xanuunsanaya. marka idinkuna dadka doonaysa inay ka macaashtaan, dee markuu sidan oo kale noqdo waynu wax ku soo celisaa. shirkad ahaan waxaan doonayaa laba fariimood inaan bulshada u gudbiyo. mid weeyaane runtii dadka xanuunsanaya inaan lagu hayn guryaha, sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. qodobka labaad waxa weeye, waxaanu bilaabi doonaa oo sida ugu dhaqsaha badan u bilaabi doonaa inaanu gudbino fariimo caafimaad, fariimaha caafimaad iyo waxay xambaarsan yihiin in iyadana insha allahu tacaala loo dhigo nuglaado oo dadku ay akhristaan ay ka faa'iidaystaan. inaanu ku dadaalno xoogna iska saarno nadaafadda, laguna wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka
iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaha kala duwan sidii looga hortagi lahaa in xanuunkaas. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Telesom. Waxaa la yiri Soomaali ku maamada la kala dheeray orodna maaha, way ku soo celisay shacabkii ka shaqaysan jirtay waxyaalihii ay u qaban jirtay, maantana waxay la wadaagtay xanuunkii iyo arrinkii jiray inay la qaybsato. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee ka jira magaalada Burco inay sida Telesom ay ku dayasho sameeyaan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.